ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa sheegay inay ku daba jiraan dablay hubaysan oo habeen hore dad shacab ku laayay tuulada Caleen oo ka tirsan deegaanka Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hay'adaha amniga ee deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay dhaawac mid ka mid ah dabladii dadka laayay ee ku soo duulay tuulada Caleen, waxaana ay sheegeen hay'adaha amnigu inay ku daba jiraan dablayda kale ee dadka ku laayay tuulada Caleen. Dabladan ayaa sida la sheegay waxay ka soo tallaabeen dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug, waxaana la sheegay in dabladani ay diidanayeen nabadeynta ka dhex socota dadka walaalaha ah ee wada dega xadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Galmudug. Habeenkii Khamiista soo gelaysay ayay dabladani ka soo duushay dhinaca Galmudug, waxaana tuulada Caleen oo ka mid ah degmada Shilaabo ku laayeen shan qof oo hal qoys ka wada tirsan. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si wada jira waxay tacsi ugu direen qoyska iyo shacabka ay ka bixeen dadkii lagu laayay tuulada Caleen oo ka mid ah degmada Shilaabo oo ka tirsan gobolka Qorraxay. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.